دولدة إثيوبيا يا وحا أي عوى شاعسي إن دمان عيدا مدى ديغا ندى لكالا ديري دونو تاسي أو مدوين كي أغدن بيي تاغنيت وحانا رين تاسي كوكالا قيب سنة مدحدا معمول قبل ديادا يو قار كميدا سياسيين تا معارضكا وحاكالاتو كميدا هادي نعيدا ديدن حبنو كاترسن حزبيغا بي بي اير رزول وزارها ودن كي إثيوبيا أبي أحمد علي وكيمد arintan ayaa timid kadib markii uu laba sano ka hor bilowday dagaal culus oo u dhaxeeyay ciidamada deegaanka Tigray iyo kuwa dawladda federaalka ee waddanka Ethiopia taasi oo bidaamisay awoodda ciidamada deegaanada iyo waliba khatarta ay federaalka kala kulmi karaan ciidamadan inkasta oo ay kuwa Tigray la aaminsan yahay in ay ahaayeen kuwa ugu awooda badan markii deegaan loo qiimeeyo haddana sidaasi ay tahay dawladdu way garwaaqsan tahay inay dhibaato ku yihiin jiritaanka dhinaca federaalka iyo in ra'iisul wasaaraha ama dawladda federaalka markay u baahato deegaanada ay waxay doonta ka sameyn karto waxa jira dhinacyo kale oo ka baxsan siyaasadda oo dhankooda u arka in ay tani khatar ku tahay deegaanada guud ahaan gaar ahaan kuwa aan awood badan ku lahayn dhinaca federaalka amaba la haybsooco guud ahaan waddanka Ethiopia ayaa si weyn looga hadalaya dhacdadan oo laga yaabo in ay khatar hor leeyahay fulkaana siyaasadeed ku keento waddanka iyo xukuumadda Abiy Ahmed oo tan iyo 2018kii ay siyaasadiisu ka ku faysay lana kulmay hagaar daamooyin gudaha iyo dibadda uga imanayay oo kala dhantaalay qorshihii siyaasadeed ee markii hore ee xukunka imanayay ku tala gashanay inuu waddanka Ethiopia ku maamulo ama ka gadaal isbeddelkii yimid markii uu aasaasay ama uu beddelay xisbigii IBRDF una sameystay xisbiga BB dadka indheendeeya xaaladda siyaasadda ee waddanka ayaa sheegaya in qorshahan loolada leeyahay qaar ka mid ah deegaanada oo ay ka mid yihiin deegaanada amxarada Tigrayga iyo kuwa kale to balse dawladda ayaa beenisay in ay deegaan ama qolo ay si gaar ah u bartilmaameedsanayso ama u beegsanayso dawladda deegaanka amxarada ayaa si toos ah uga bilaabatay hubka dhigista maanta waxana gacan ka hadal iyo waliba dagaal qori la isula tagay gaar ay u dhaxmaray ciidamada dawladda federaalka ee waddanka Ethiopia oo doonayay inay hubka dhigistaasi sameeyaan iyo ciidamada liyuboliska waxa maanta ka dhacday qaar ka mid ah deegaanada amxarada hubka dhigis lagu sameeyay xubnaha ciidamada liyuboliska waxayna maamulka deegaankaasi ka soo horjeedaan talaabadaasi balse dawladda ayaan arintaasi ka gabanin waxana hadda si toos ah u bilowday dagaal dhexmari doona deegaanka amxarada iyo dawladda federaalka ee uu gaamiyo ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed taasi waa in la garanaynin halka ay ku dambeyn doonto iyo sidoo kale cidda ku guuleysan doonta toona qaar kamid ah madaxda maamulada ama dawlad goboleedyada waddanka Ethiopia ayaa arintan si weyn uga soo horjeedsaday waxaana la aaminsan yahay in ay jiraan xulufooyin arintaasi isu kaalmaysan doona ra'iisul wasaare Abiy Ahmed caqabad adagna uu kala kulmi doono wararka qaar ayaa waxay sheegayaan madaxweynaha deegaanka amxarada madaxweynaha deegaanka Soomaalida madaxweynaha deegaanka Sidaamada iyo qaar kamid ah madaxda shucuubta koonfureed inay ka midaysan yihiin in ra'iisul wasaare Abiy Ahmed laga hor yimaado lana diido inuu gabi ahaanba ciidamada gaarka ah ee deegaanada uu kala diro taasi oo ay u arkaan inay dhibaato u keeni karto deegaanadooda waxa kale oo soo baxaya warar sheegaya in deegaanka Oromada ciidamadiisa gaarka ah aan la kala diri doonin ayna sii jiri doonaan inkastoo arintaasi aysan dawladdu si sax ah ama si rasmi ah uga hadlin haddana ma jirto saansaan muujinaysa inay ka mid yihiin ciidamada deegaanka Oromadu in ay iyaguna qayb ka noqon doonaan ciidamada la kala dirayo halka arin ee dawladda ra'iisul wasaare Abiy Ahmed iyo maamulka deegaanka Oromada ay xujada ka dhigan doonaan si ay ciidamadooda u sii haystaan ama ay u sii jiraan ayaa waxaa lagu sheegay jabhadaha iyo kooxaha hubaysan ee OLA OLF iyo kuwa kale oo ka dagaalamaya deegaanadaasi taasi oo deegaanada kale loo sheegi doono in aysan wax dhibi ka jirin ama nabad yihiin deegaanadoodu kaliya loo baahan yahay ilaalinta arrimaha xuduudaha iyo arrimaha la xiriira amniga taasna ay ku filan yihiin ciidamada booliska iyo sidoo kale kuwa militariga dawladda federaalka waddanka Ethiopia
ciidamada boolis federaalka loo yaqaan iyo kuwa militaryga ayaa wada dheeraad la siin doona kuwaas oo la sheegay in ay sugi doonaan dhammaan xuduudaha iyo sidoo kale meelihii ay abniyadka ka wadi jireen ciidamada gaarka ee deegaanada arintan ayaa markale waxa ay u muuqataa mid soo celinaysa caqabadihii Ethiopia ka jiray jiray ee dhinaca isirka la xiriiray waxaana laga yaabaa in waxyaabihii abuurmay muddooyinkii 19kii sano ee la soo dhaafay inay meesha ka baxaan markale tan uu yimaado culays horle Abiy Ahmedna qorshahan oo loo sheegay ama lagu sheegay in ay yahay mid uusan ka fiirsanin talatiyashiisuna caqabadaha iyo dhibaatooyinka kaga iman kara ay u cadeeyeen inay markale xaalad horle ka abuurto gudaha waddanka Ethiopia deegaanka Soomaalida oo inta badan xuduud la leh wadamada Soomaaliya iyo sidoo kale waddanka Kenya ayaa waxaa la sheegay in dhammaan halkaasi la keeni doono ciidamada military ee waddanka Ethiopia meelaha ay ciidamada gaarka ah ee deegaanadu joogaan ay si toos ah ula wareegi doonaan ciidamada military ee waddanka Ethiopia waxaa la sheegay in saraakiisha khibradda fiican leh marka la fiiriyo ciidamada gaarka ee deegaanada iyo hubkoodaba in lagu wareejin doono military-ga waddanka Ethiopia taasi oo iyadana hub fara badan oo deegaanadu ay lahaayeen gacanta ka bixi doonaan gelina doonaan gacanta military-ga madaxda maamul goboleedyada ama dawladda deegaanada waddanka Ethiopia ayaan awoodi hore yeelan doonin maadaama oo garbaha laga fiiqay waxa ayna noqon doonaan shimbir baal ku qoyay ciidamadii ay dawladda federaalka ugu mana sheeganayeen ama ugu hanjabayeen kula dagaalameen amaba ay oran jireen hadii ay dhibaato ku timaado garab ayaan ku siinayna marka ay meesha ka baxaan si kastaba ha ahaatee xaaladda waddanka Ethiopia ee hadda ayaa noqotay mid hadalhayn hor la abuurtay waxaana jira dhammaan xulufooyin kala duwan oo siyaasadeed oo ka abuurmay waddanka Ethiopia waxaana keenay in ay kooxda TPLF leeshisay dawladda federaalka waddanka Ethiopia iyo sidoo kale in ay siyaasada dhinac uga baxeen waatan federaalka maamulka deegaanka amxarada oo 2018 ilaa iyo hadda iyagu majaraha u hayay siyaasada waddanka Ethiopia Abiy Ahmedna maalinba meesha ay doonaan u jiidayay dad badanna ay ka cabanayeen lahayna deegaanka amxarada ayaa gacanta iskaga haysta dawladdi iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed maanta markale gacmo kale ayaa soo galay siyaasada amxarana iyada ayaa gacan ku gabada hubka dhigisti deegaanada iyo ciidamada gaarka iyada ayaa lagu bilaabay wax kastana oo ay ka suuroobaan inay sameeyso arintana waxay markale abuuri kartaa sidaan hore u soo sheegnay qalalaase guud ahaan waddanka ka dhaca.